توايدي سيلا بات يا بيت محمد رويدي سيلا بات وأحمد سليب عميدي وما وحوين أهدراوي يو قارية يو موسقر يو سعيد صالح رويدو دي أقوني أفكر ها أو رويد دا واحد لوريتر أقوني واسكهل كيدي أفكرت بين ربنا وصل سيلا دو سن اسكو حران رويدو مركزيو إيكتو روايد النوح كهل ليس سعيد صالح وان هكذا سلام يوم معلنك يجوين إن الله شرفه أي أبوك قرية روايدة وتجدد دين السيف عنه وفلكي روايدة سنوح كهل ليس تذكي سومالي ده قميستو ريد السي أما كفرها تشوجا أما هو قوي هتشوجان قار تلياني بواح بري قار إنجليز بواح بري قار عرب بواح برتاي قار تركي قار شرمل مريكا كنوا كصابير يا مركا سوبر مريكا كنا ragan odayaasha rag kamidaba wax baray Soomaalidii markaa ma laha af qoran oo ay ku dumay wala hadashaa way isku gabeeyday way isku sheegtay laakiin de luqad ilmo qorin afki lama qorin markaa wali ee oo todobaad tan iyo labada horanteedii afki wali lama qorin markaa ee tooradiina de markaa waa safety galka kala baxday markaa waa ha way duubaysa markaa ee dadkii marka la isku keenay ama meelahi dawladda ama meel kastaba nin waliba luqadiis ay de wixii wax ku soo bartay ba isaga waa aqoona ama marka dun carabeed lahaa af qalaad aqoonto miya een ruwayda marka waxa kaga hadlayeen een aqoon waa iska halkeeday afkarad baan rubna marka maxamed baxid ka aha heesahiid waxa sameeyay hadrawi geerarradeeda iyo fikirkeeda iyo hawlaha kale ragga kale isku tagay kulli buuga in la yiraahdo aqooniyaha afkarad oo jira ayaa laga heli karaa macluumaadkeeda ee ruwaydaasna wax ka hadlaysay saa soo sheegnay dadkii Soomaalida safkaran la heesahiida waxa kamid ah fariin kale isla ruwayda ay ku jirtaa oo ah een waaki Cabdirashiid Cali Sharmaar ka laabna xaristay la dilay madaxweynaha Soomaaliya markii la dilay iyadoo gumaysatay laga yimid in oo tii madaxweynaha la dilay dalka waxa moodaysay inuu indhaha isku soo qabsaday iyadoo dalka indhaha isku soo qabsanay waa tii tooradii dhalatay dadku toorada u riyaaqeen marka ama kacaankii marka waxa la dhigaysay oo halkan ka salaamayaa Shankaroon Axmed Sagal ee oo aftina u ahay ee Shankaroon Alla hadaayo oo aan ka wareystay marka buug uu qoray wax badan ee ruwaydas heesahiid caanka aad kuliyo noo caanka walaa aniga ku saxtay ba kamida heesta Axmed Muugo qaado laxankan Cabdikariim Jiir ba saaray walaa aniga ku saxtay maxawl bahar la toosa wareer aniga oo liita maxawr warjiisan way ee waxa kamida heesta kale ee iyadana aadka u caan baxday saharla oo soo socda kowde waxna waan sidaa laba dhe saharla ay fudo samir yeele wuliga waxa kale kamida heesta iyaduna dadku wada yaqaanan in kamida halayskeeda Allah hayo ni daacada Allah hayo ni daalina deeqdaada hawsamin een heesahaas ba kamida een duruucdeeda waan sheegnay hiba waxa la mataleysa Shankaroon oo mataleysa qalansadii isaguna waa arbi riwaayada duruucdeeduna waxa weeyaan dadkaas kala wada fikirka iyo kala wada aqoonta laakiin u baahan in la wada hadashiyo oo dadkii marka riwaayada wax laga dhadhamiyay kaandid kaanku waa cusub yahay moogtaan haddana waxa loo arkay ragan inay kaanka ka soo horjeedaan sheekada dheer bay leedahay Saciid Saalax marar ka sheekeyay aan oo soo kala dhex martay Saciid iyo Gaariya iyo Muuse Garle iyo macallinkii tawrada siyaad bare ee Hadraawi markaa ka gaarbo aha kulliyadii la fuulay ku jireen iyagu marka Hadraawina macallin buu aha Maxamedna macallin buu ka aha magaalada Muqdisho la wada jooga kadib heesaha riwaayada lagu qabsaday waxa kamid ah saxarla oo soo socda kowde waxaanu waan sidaa laba dhe saxarla ay fudo samir yeelo wuliga oo riwaayada waxa mitali Maxamed oo dibadda ka imanaya Maxamed oo wax mitali in dibadda ka imanaya waxa la siinayaa Shankaroon Axmed Sagal oo gabadh baadiye ama talisa dahsoon magaceedu yahay een marka inantii la siiyo ayaa isagoo maqan inantii marka waa gobanimadii ay ka dhigan tahay isagii oo maqan Maxamed ayaa oo aan soo socda bay indhabeelaysa dahsoon way indhabeesh marka hees buu qaadaya heesta marka saxarla uu qaaday waan soo socdaa kowdhe uu leeyahay shandad buu si taasay sheegayaan oo magaranaysa odayaashu shandada marka dhinac calaam su'aal baa kaga qoran ka saar shidad madow oo ay ka dhigan tahay inay tawradii dhalatay tusaale ay Shankaroon indhihii u soo noqonayaan
marka indhihi soo noqdaan waa tan leh indhihi dilaaca laga furay daboolko doog iyo barwaaqada farxad daawanaaye balday ayaa ma isku daray jamaahay jirku wuxuu dubaxshaa waa beej kale leedahay waa beej kale leedahay oo shakaroon ay qaadayso jirku wuxuu dubaxshaa damqada halbowlu xididadooda horaana ma dhiiga daasaan afku hadalka daaya dibnihiisa haysta doonkaa nasiibli markay ku dooxday birta kale daashay ku celisa dabka الله يوني داعدا الله يوني دال لديق دار خوسين حديد كو حيو يقنان محمد مقوم هستا قاضي ها دادكو حيو يقنان إن محمد قاضي لكن هستا أصل كوغوه الريوح لو سمي بيشا كرون سيدا إيشا كتاي إيا دوبا أصل كوغوه ريه دراوح وغو تلقى لأي شكرون قاضي هستا هلكا كي ترتر وايدا محمد با هستا أركي محمد نوحو هنين دمع بضان الله هون حريستي و هستا هو أركو ينا اوق المان عمبا و سيجارو قد حركو درينكيس و كودو جيتر شكر روح يقول روح يقول بيتري أن أبتي هستن أنا قاضية وين تان روايد بالقليل دوايا هابتي وان كل بيتري هستي أنسي روايد هستي مقالة دول قال قاعي هو أنت بدنا كتب بيتري وقاعد هستي عتري دال كده ويا مقالة ذكش هذا رأي وانا بيتري وان كل بيتري والله محمد وين هستي محمد باي قاطي كدي منو يقول بيتري محمد بقى قاعد اسكت دايبول ويا هسك قاطه واحد سمين الناين يدنا نمر كبير ذكر كلو قري هذا هو بيزت خليت جواب تيست مركب واحد تيست إلى صدق جورا دوبن هاي لبا جورا ومحمد كل يوم كلا قاعدة يو إيه عمرنا لبا قاعي أو كلا دوبن أصلا قدر كم أنك كجرنا يسوا يوم رأي رواية كتشرت مركب مركب رواية كتشرت شكر الله قاعدة يس مركب قلب كيف فراب بدنا يلا تومي يواد وات كجرنا يسا ساس مركب رواية على لوس مي يدونا تحس بيه هاي أقوني واسكال كيدي أفكرت بين خبنا فرنين تيدو حياة مركب إن صلاة دعوة بحنت هاي day wax ku wada hadasho oo aqoonteedii afkeedii wixeedii la weelayo inkastoo tooradu markii damaay ka jawaabtay laakiin ruwaad ila sideed goor ayaa la baaray heesaha cabdikariim jirsadu ka sheekay aniguna mar aan la xiriiray ilaahay uu xaristay uu ii sheegay waxa kamid ahaa heesaha ugu dara ruwaada ku jiray saarla marka laga yimaado walaac aniga ku saaxdo oo madaxweynihii marka dalku allah uu xarsiisay siyaad baray maxamed siyaad uu dhowr mar isweydiiyay buur oo heestu waa hees cajiiba marka si loo eego walaac anigoo ku saaxiibay maxaa walbahaar la toosay wareer anigoo la liita maxaa warwar jiifsan way maxaa sida weer cadhaysay saqda dhexe ga furay intuu waqalihii lacay maxaa kula roora weel u beeray wadiiqa lixsan waqtigu tilmaami waay waxa ka mid ah heesta walaalkani maanu haystay muxuu waday fariistay maxaa dabin lay wareejiyay wadkayga lay sharqood ruuxaan wehelkayga mooday ruuxaan la wadaagay oonto ku wiirsaday biiladayda محمد بيال ستيري دحزك دي عدد قران يساعد رياب كده حركيسو مركا محمد سياد بري الله ونحر استهيستا وفهم واي وحان او ستيدوين اي هيستا كموضة مركا عمر عرطة غالب الله ونحر استي ايو سيدي عبد الكريم تيريش هاي ايو كولي بولي يقو مرقو دي تشوغو ولي ونو طالك كمغن يوم حوحد رابو هيستا نو تشيدا كدي isagu nan deen isu wanta niga noo haamar wulina ta arabidana kadibna wuxuu ku dhawuuray in adigu markii aad dalka qabaneysay rag badan oo kula aragtay asoo markii dambe kaamis hor jeed walaalkani ma noostay maxuu day fadhiistay saaso kale looga jeeday alga yaaba halkaas uu jeeyay buu markaa iska aamusay dalka markii lagu soo noqday wax raawi loo yaray markaa kadibna wuxuu lagu heestay maxuu uga jeeday day wuxuu madaxweynay heesto wax weeyaan waa تي قفكي تشايل هسه مر تشايل بن موديسا مر روح الموسى كان ديد مر انك عان كلي ترتد مودا مر دي وحده ما عنده هسه دي انا ما فسرني لكن دم راه هو سميو تي هوايدي كجرتو وساس مر كان هسه ساكل كجرت الروايدا وحنا ملينا ايدنا ان لا فهمي دونو وا اقوني افكار اوكي انت انا كبحين اقوني افكار شركي وحده دبحشا هسه تفتيجير يعني مر كلكو علمي يعني محمد نوغ كل جيب وقعة وحل الشاقة أما بوجا كنت حلا إنه كده حترى ما إني تهاي إني تورد أما حل جا تلس كيشري التاجريشو وأنا والله قادم قيبي هيك هلا شنكرون ما شرته أي مركة محمد أنت كل جيت هاي من اللي جمد دريمي لكن أنت شنكرون بلقي يري دريمي سيف يا عم صوت لو سجلت تيجي شو تاعي وكبر ما شرته وكا إنه iyo dhamaay stranless lehno niyo horta waa waade maxamed kale nisuuganta aad u yaqaan buu aha oo aad waliba nisuuganta u yaqaan waxa kaaga filan wareysigiisi aan oo ka qaadayeen allah aan habarakeeyo uu nool yahay waliyeen cabdirashid aadan seed
wareysiga uu Cabdirashiid Aadan Said ka qaaday baa waxa lagu garan karaa suugaanta uu Maxamed Moog aqoonta suugaanta uu lahaa. Marka heesta markii laba bay tahay markii hore uu ka sheegay waxaan leeyahay baydka sida aniga shakarood ii sheegtay aniga lagu talagalay baydka Maxamed heesta uu caashiqay wuxuu yiri abti aniga qaaday Maxamedna abti buu ahaa shakaroon abti heestan aniga qaadaya waayahay baan kuuli baydka hadraawe bay u sheegtay hadraawe Maxamed uu jeclaa Maxamed Moog Allah uu naxariisto wuxuu yiri iska daa aniga wax ku sameynayaa qayb kale oo markaa halkii riwaayadana markaa tijaabooyin badan waa la mariyay waa laga yaabaa in masuulada dibciinayay qayb kale oo ay shakaroon qaado oo qurux badan laakiin aad dhinac yar muddo isla dhacdo sida u dhacaysay sida miluhu yihiin aad muddo inay tawrada dhinac kale taageerayso sababtoo ah dhaxsoon oo shakaroon baa indhabeelaysa marka indhabeesho waxay ka dhigan tahay Cabdirashiid baa la dilay Cabdirashiid Cabdirashiid Cali Sharmaar ka madaxweynihii dalkii Soomaaliya uu indhabeelay maxamed oo leh waxna waa sidaa laba dhe wax soo siday baa shakaroon markuu imanayba indhihii u dilacayaan marka waxaan la siday unbaan la garanay waxay tahay waa tan calaam su-aasha saaran ee shandada ku jirta marka ma dimuqraadiyad baa la siday makacaan baa la siday waxba la siday wixii la siday maxamed waan soo socday ku dhe waxna waa sidaa laba dhe waxbuu siday uu yimid indhihii baa u furmay shakaroon indhihii daboolmaa laga furay daboolko doog iyo barwaaqada farxad daawanaya marka intaasaad moodaa inay dowlad yar taageerayso ay leedahay isbeddel baa dhacay oo ay dadkuna aad bay ula dhacsanaayeen xagga hore dowladda marka maxamed inuu dees fahmay oo uu sidaa uga gaabsaday muyo shakaroon marka la heesta lama qaadin halka maruu riwaayada ku jirtu la qaaday mar dambe lama qaadin qaaciyada marka ku tumayna kaliyad buu tumaa ama wuxuu qaaday inta kaliya ahayde in uu markii horeba isagu doortay dhammaantood waxaan bal dadka ma la hayaa muuqaal islama hayo afarta riwaayadood ee uu maxamed moog jiray salaay sheegay afar ba ayaa ayuu jiray marka laba meel ka sheekeynay dhammaantood lama hayo wax muuqaal ah saasi noqonaysa.